سيزان برسالة الله بدا كون كوي لباتنكا وحان فلانقين كو سمين دونا وقادان ديگي دونا مانتر إز الوزارة حكومة دا فدرالكا يا سوماليا محمد حسين روبل وحاو حيل كقاديس كو سميي تضبو حبنود مركا او كجرو قدوميه قدiga حالنت خلافاتكا دورو شوينكا رئيس الوزراء هيا قضى بدل مركا عصادة وحكم دهيد إن قدigan او كم المي أرمسي ياسدهد سيدا لأجل إن هوشي لوح الساري أي قبين تضبح بنود أو كلا أيها اللقوب بدلي قيبا كميدا معارض كالدولة دا أو ميدا ومشرحين تأيقوه الرئيان أيها سودا وييح لكا قادستي لقو سميه حبناها سي حبناها أو إياقو نفتوه ده اللي ورغدنا سوى ساري وحا إشيغين إن سفشن عد الرأة رئيس الوزراء حلك أو كلا قادي سيدا وكلانا وير أو كو قادي وزير كأمنيقا مركا لقو وير رأي هوتيل كي أي ديغنايين قصبنا لقو أمري إنه كقبحان قريهي أما قولكي إكاد ديغنايين هوتيل كالشبال مقالة مقدشو محيسو كردينيسا حلك قادستان تضبض حبنود قد ديغ حالان تخلافات كأه حبنا كترسان قد ديغاسو ورباهين تلاها اللي وحا يشيغين إن رئيس الوزارها مركا وكدونا يي كرسي كميدا كراستي خلاف لغسو قد بيي أما عبشال لغسو قد بيي هنان كي أيو حاليين وسان كوقنعين وكرسيغا هو بلحدن يتضبو ومركا وكسو بحي حالين تخلافات كان أي شيغين إن هنان شرعي الله مري ياسين فري أو تليها نبسو قدكو مقعابا معي بدلي ساد دور الشدة حالة ديد حقين مري سا ملغي يابا إن در درقلين تدور الشدة إيقيب كنقوتو حمناها نحد حلك لغا قادي وحاد غيبها الدنبدا وندونتان حالد هوتيل كشبيل لا قلبت مركا قسنيد حبنا كميدا غوديغاسا ايا ان لا حل دونا بلس قيبا هوراي وحاينا لا فلانقين دونا وزير اوبسي او كميدا وزير دي سوماليلاند سيدو كلا عبد اللطيف عقال او اسنا كميدا اقونيانه سوماليه سياساتنا ااد فلانقيا دلك ديبديسا اي كو سوغن يهن اسبدل ك دورشدا ايمينكا كو ايمانيا ايان ربنا ان فلانقينو بلس وحان ربنا دقيقه ايان دغيسنينا افينكا حكومه محمد ابراهيم معلمو oo akhrinaya halka qaadista todobada xubnood ee gudiga xalinta khilaafaadka gudoomiye Hussein Lakin uu ku jiro bismillaahir rahmaanir rahiim halka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan gudiga khilaafaadka doorashooyinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble markii uu arkay qodobka 99aad iyo boqolaad ee dastuurka ku meel gaarka markii uu tixgeliyay go'aamada ra'iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hoggaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka markii uu xaqiiqsaday in xubno kamid ah gudiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madaxbannaanidii gudinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada markii ay u cadaatay in gudiga xalinta khilaafaadka uu qatar ay ugu jiraan in ay lumiyeen kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas'uuliyadooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baal marsan nidaamka xilgudashadooda markii uu tixgeliyay halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka waxa uu go'aamiyay qodobka koowaad waxa xilalkii iyo xubnimadoodii gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin kow Hussein Lucky Maxamed Maxamuud labo أحمد سعيد سمتر سدح محمد فارح هرسي أفر نمعو أحمد عبدي شن علي محمد فارح علي ساكو لح عبد الرحمن محمد علي تضبو محمد عيسى هيبي قضب كلابات وحالا مقعابي حبنها مقعيدو دو أي هوسكو قرينيهين إن أي كم النقدان قد ديغا حالين تقلافات كدورو شوينك يغا أو بدل إياه حبنها وأيهاي إنتاس آن كيه قدوبنو أفاينك حكومة دو كودا واقيي wareegtada wasaaraha marka uu xilka qaaday todobada xubnood gudiga xalinta khilaafaadka todobadan kala magacaabay waxay tahay marka waxaan falanqeynayno saameyn ma ku yeelan karta ama isbeddel ma ku iman kara doorashada muranka badan ka taagnaa dhawaanahan waxaan soo gelinayaa Cabdiladhiif aan ka hormarayaa howlan Cabdiladhiif mudane soo dhawow sida ay wax kugu muuqanayaan xilka qaadistaan todobada xubnood ee gudoomiyihii gudiga xalinta khilaafaadka uu ku jiro wax isbeddel miyay ku keeni kartaa doorashadii socotay qaybo fara badan oo bulshada ka mid ah gaar ahaan mucaaradka dawladdu ay lahaayeen dawladda hanaan sax ah doorashada uma marayso soo dhaw Cabdiladhiif sax ay kulay meesha waxaa muuqata inay maaragtay in dhowr parties ama dhowr xisbi ay doorashadan lead gareynayaan
كو waxa weeye dawladdan hadda jirto oo nabad iyo nolol ah, labo mucaaradka oo magaceedka musharaxiinta ay ku jiraan iyo maamul goboleedyada. Xilka qaadista ma aragtay guddiga waxay keeni kartaa khilaafo kale oo nimankan kale inay arintan dawladdu ku jiro inay kasoo horjeedaan arintan rowblo ku dhaqaaqay. Marka khilaafkana way sii badan kartaa, sina ha ahaato waxaa laga yaabaa dad kalena inay aamusiiso oo kalsoonida kusoo celiso doorashada, oo ay isleeyihiin maaragtay kuraas badan oo hadda maanta la isku haysto in ay maaragtay doodooda dib u furto, maadaama uu maaragtay guddiga meesha laga qaaday. Marka inay u furan tahay niman kale oo badan oo siyaasiin ah oo hanaynaya inay maaragtay kuraastaas inay ku fadhiistaan ay doodoodan u geeyaan magaceedkii xubnaha oo khilaafaad kaad ku cusub la magacaabayo. Waaye, maxay tahay khilaafka aad sheegtay Cabdiladhiif ay sii abuuri karta? Maxay tahay haddii midowga musharaxiinta oo mucaaradka dowladda qayb ka ah ay sheegeen inay taageerayaan hanaanka ra-iisul wasaaraha uu xilka kaga qaaday, daahfurnaanta doorashadana ay qayb ka tahay, haddii midowga musharaxiinta oo xalay ra-iisul wasaaraha kulan fogaan arag uu la yeeshay iyagu ay soo dhaweeyeen, khilaafka hadda aad sheegtay ood ka dhawaajisay yuu dhex mari karaa, yuuse ka dhex aloosmi karaa aragtidaada? dowladda hadda joogta iyo magaceedkii midowga musharaxiinta inay waqti dheer isoo hayeen waa la ogyahay. Marka dowladda hadda jirto midowga musharaxiinta waxay leeyihiin nimankan guddiga oo hadda laga qaaday inay niman la keensada ama dumar la keensada inay ahaayeen oo u shaqeynayeen dowladdan hadda joogto. Dowladda hadda joogta kolay ciidana xataa danay leedahay, waxay rabtaa ciidan xataa laftirkeed waa cadaysatay oo waxay rabaan inay kusoo laabtaan siyaasadda Soomaaliya oo maaragtay jorm cusub inay helaan. Ka qaadista maaragtay xubnaha ka tirsan waxay keeni kartaa dood kale, yaa lagu bedeli, yaa imaanayo maaragtay guddiga yuu noqoni, shakhsiyaadkee ahaanaya, nimanka la keenaya ama dumarka la keenaya dad madax banaan mayihiin, mise waa dad laftirkooda iyagana xataa ajenda ku shaqeeya? Marka taa waxay keeni kartaa khilaaf kale oo hadda dowladda markaa u dhaxaynayso iyo midowga musharaxiinta, taa dood kala imaan karto. Waan sugaynaa kolley, waan u joognaa marka insha allah waa kugu soo noqonaya. Cabdiladhiif, qadka iigu jir, wasiir obsiyan rabaa inaan siiyo. Wasiir, aragtidaada ku aadan xilka qaadistan guddiga xubnaha todobada ee guddiga xalinta khilaafaadka guddoomiyihiin uu ku jiro, murankii doorashada qayb ka mida inay dejin karto ma aaminsan tahay? Obsi. bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mahadsan tahay cali. Arrintan muxuu ahaa, waan maqlay saaka ayaan maqlay, afhayeenka xukuumaddana waan dhegaystay. Markaad si u eegto waxa weeye laba dhinacba in la iska taago, yani maxay keenaysaa, yani maaragtay doorashooyinkii maxay ku keenaysaa, waa qodob. From administrative perspective oo dhinaca maamul laga eegana, yani ma ku toosan tahayna waa dhinac kale. Dhinaca siyaasadda waa dee wax la isku hayo, oo muxuu ahaa dadna ay soo dhaweyn karaan, dadna ay diidi karaan, saddexdaasaan muxuu ahaa runtii u kala qaadaya. Marka waxay keeni kartaa in muxuu ahaa buuq ay kiciso oo yani la yidhaahdo dee hanaanka uu ra-iisul wasaaruhu u maray ama uu uga qaaday xilka, yani sax ma aha in la yidhaaho, iyo mayna waa sax in lagu marmaado. Halkay maranku ka abuurmi kartaa waa halkaa wey. Marka waxa soo gelaya waa muxuu ahaa, yani inkastoo aad su-aasha anadii weydiinin, yani guddigan hadda todobada guddoomiyuhu ku jiro, ma guddigii oo dhan baa mise waa todoba ka mid ah, yani oo qayb yani guddoomiyuhu ku jiro? Guddiguse imise ahaayeen markii hore ayaa magacaabay? Yani ra-iisul wasaaraha kelidii buu magacaabay, ma si kale u yimaadeen? Taa lafteeduna isweydiin bay leedahay. Marka kolley muxuu ahaa arintaas waxay ku keenaysaa doorashooyinka? Waxay tahay wasiir obsiye, si aan usoo koobno, waxay tahay su-aashu doorashada muran badan baa ka taagnaa. Heer waxay gaareen midowga musharaxiinta oo mucaaradka hadda qeybaha ugu firfircoon ka mid ah ay yidhaahdeen bataatanba ha la hakiyo doorashadii. Ma laga gudbi doonaa cabashadii xoogganayd oo ay qabeen
مادام اي لهايين كراستا خلافات كلاغا سو غودبيو حنان صح اغودديغا حلنت خلافات كوما مران ايي كعبنايين رغا دولدا معارضه كو حدي رئيس وزراء او غروسلاي غودديغا حلنت خلافات كا سياسه اي كوملمن حبنا كميدا او غودوميه او كجيرو تودوب حبنودا خيلكا كقاداي ميه يرين كرتا خلاف كي اما تبشدي غرب كا معارض كا اها ان دافرنان دورشدا ايسن كوسوونين سؤاش وا تاوزي ربسي ما يرينيسو علي ما يرينيسو وي سي كوردينيسو ادبال ولا اسكو ما ندافيا ادبال اسكو ما ندافيا ولي ما يرينيسو وحي سو دوينيسا لكن لكن وي سو دوين ميدو مشرحين تقيبه كميدا ورقد بي سو سارين او ميدو مشرحين تو بنوها ماركو هورانا نفود كوماي لهين يعني بنوها مقعابيدودا اي كينستودا waxa ay ka cabanayaana de gudiidi gudigi doorashada lafteeda kamay caban laakiin gudiga khilaafaadka waa yani waxa way waa kursi iyo laba waxa laga sheekeynaya hadda la isku haysta waa laba kursi hadaan soo qaado waa kursiga maxaa faray oo maxaa galgudud doosamareeb lagu soo doortay kursiga khilaafka weyni ka dhacay wakaawi waa kursi kaliya wax kale ma maadaama kursi kaliya yahay de maxaa بو قوي سي فوغينيسا ما هاني وخبا كيني ميسو غودي ما نقولو ما مرشحينتا ميدوغ مرشحينتا لا يرانا دي ما ميل اي هلكن ما هو خوغا بنايين و ايغ واخ كغا بدلي كران انو ما اركو واي هي عبد اللطيف سو قلنا عقاله مدن وخا ربا ارينتان marka la yiraahdo warqada ay soo baxday qayb ka mid ah xubnihi oo la hadlay warbaahinta qayb inagana la hadlay waxay sheegeen warqadna ay soo saareen makhrinimadii caawa xilliga geeska ee Afrika in hanaanka ra'iisul wasaaraha uu maray aysan sharci ahayn ee xilka qaadistaasna ee dana shakhsiyadeed ra'iisul wasaaraha uu ka dhax arkay in iyagu marka booska u baneeyo hadalka lo qaateen ma yahay in ra'iisul wasaaraha isagu dooqiisa ama rabitaankiisa uu ka dhax waayay gudiga xalinta khilaafaadka iyagu sida ay sheegeenna gudiga uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha gudiga ee kursiga Yasiin Faray si toos ah u rabay in la u hakiyaan balse iyagu ay fasaxeen danihiisa gaarka ayuu ka dhax arkay inuu xilka nooga joojiyo hadalka lo qaateen ma yahay Cabdulaliifo baya hadalada hadda soo baxay kulligood yaani hadda la yiraahdo magaceedkii kulli waa qalad waxay yiraahdaan afka qaladka lagu yiraahdo marka niwalba maaratay meesha wax u jooga dantiisa marka nimankan kale hadda ka soo horjeedo yaani ka qaadista kuraasta maaratay kulli marka waxay dhihi si sharci cabdala ah inay ka qaadeen rejisar si sharci cabdala ah inuu uga qaaday oo diin u lahayn maaratay waxaan ma cabdo ee dhibaatada waa soo gabagabeynaya magaceedkii dhibaatada oo dhan oo khilaafaadkan waxa keenayso doorashada daban oo la aaday doorashada daban maaragtay waxay keenaysaa dhibaatada maaragtay khilaaf barulba inuu jiro laana dadka meesha ku tartaraya waxa rabaan rag inay soo saartaan ama dumar oo ayaga danahooda fulinayo marka mar walba khilaaf baa dhici argayga maaragtay niman oo ayaga taageeraya kuma jiro wax ma cadaan maamul goboleedyada liftirkoodu ajende kala wato marka yacni inuu khilaafkan sii socdo mooyaan inuu joogsamo uu maleemayo waxaan ku faraxsanahay maanta in ay arintu xabad ahayn oo arinta macrartay hadal iyo magaceedkii dad xilal laga qaaday inay tahay anada tan ugu daran waxa weeye meesha Soomaaliya oo dowladda Urdunka ah inay maanta dhibaato ka dhacdo oo dad masaakiina yacni kuraas lagu laayo nimankan waa siyaasiin waxaan aniga hadda Cabdulatiif ahaan ku talin lahaa in maaragtay danta dalka dowraan ay danta shakhsiyaadka iyo magaceedkii danta khaaska ah in laga baxo oo maaragtay in doorashada daban maaragtay waxay leedahay dhibaatadan oo kale leedahay khilaaf uu jiri doona uu sii jiri maaragtay mar walba ni walba lama qancin karo ma garat marka koox walbana waxay sheegi maaragtay waxay la imaanaysaa arguments ka Abdul Nadeef oo dhinac kale markaad ka fiirido hadii la yiraahdo xilka qaadistan khilaaf ma yareynayo uu siyaadinaya sida hadda hadalka aad u dhigaysan adiga iyo wasiirkuba doorashadu ma sidaan ay ku sii soconaysaa oo ijiid aan ku jiide
guddigii doorashada iyo khilaafaadkiiba ay leeyihiin hanaanka lagu socdo waa sax. Waxaa jira tabasho yar, waan xalinaynaa. Mucaaradkii dowladda kasoo horjeedana ay leeyihiin bataatanba doorasho ma ahane, waa dooqasho shakhsiyaad la rabo in lagu soo saaro kuraasto. Marka ma doorashada sidaan ay ku soconaysaa oo ay ku dhammaanaysaa 275 kursi ee golaha shacabka, ma sidaan ay ku soo baxayaan kadibna la aadayaa doorasho guddoomiye baarlamaan, kadibna madaxweyne loo gudbayaa, mise waxaa dhici doona siyaasad ahaan markaad ka fiiriso isbeddel baa imaankan? Cabdiladiif, halo Cabdiladiif, wagaag wasiir obsiya waad maqlaysaa? Waan ku maqlaya wasiir. Su-aasha adiga hadda aad ka jawaabto. Su-aashu soo ma ahayn, yani maaragtay hanaanka uu ra-iisul wasaaruhu u maray ma sax baa mise sax ma aha? Sidaa ma ahayn taa haddaan ka gudubno waxay tahay, haddii aad isku waafaqdeen in xilka qaadistaan khilaafka ay sii siyaadinayso, maxay tahay marka hanaanka kale? Doorashada ma sidaan ay ku soconaysaa? Mucaaradkuna ay leeyihiin qaabka doorashadan loo wado waa ku shubasho, hanaan saxa ma aha, ha la joojiyo. Dowladda iyo guddigii doorashadan ay leeyihiin waa hanaan saxa. Ma sidaasay doorashada ku dhammaan doontaa oo aqal golaha shacabka ay kusoo bixi doonaan oo guddoon iyo madaxweyneba loo aadi doona? Wallaahi horta kow lama joogo doorashadoo, dee waad la socotaa. Marka anigu ma odhan karo muxuu ahaa sidaasay ku dhammaanaysaa iyo sidaasay ku soconaysaa, laakiin waxa weeye hadda yacni actionkan hadda uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, markaan kugu soo koobo waxa weeye anigu uma arko inuu u maray yacni hanaan sharci aho waafaqsan nidaamkii doorashada iyo doorashooyinka inuu maray. Waa fikir yani maaragtay wuxuu isagu ku qancay oo keliya, cid soo eedaysay iima muuqato. Guddigii oo dhan ma aha muxuu ahaa cidda muxuu ahaa xilka laga qaaday, cid soo eedaysay 70 qof oo wax ku soo eedaysana meesha kama muuqdaan. Cidka uu la tashaday oo muxuu ahaa uu wareegtadu akhriyay afayeenkiisu uu ku sheegay markaan la tashaday ama markaan muxuu ahaa arrinkaas yani maaragtay baaday uu leeyahayna kama muuqato. Marka waxa weeye un doorashadu doorasho dadban weeye, doorasho dadban macnaha waxa weeye iyada lafteedaaba qalloocanba ma yani waxa muxuu ahaa wax toosa lagu tilmaami karama. Marka isna hadda si dadbanaantii uunbuu isna dadbanaan kale muxuu ahaa actionka ugu qaaday oo ku soo saaray, wax alla waxay faa'iideynayso aan moron ahayni ma jirto, anigu saasaan u arka. Waaya, qaybihii dambaa soo gaaray. Waxaan rabaa dhanka kale inaan ka fiirino arrin aad aad ka warqabkeedu marka diiradda asaarto oo kuraasta gobollada waqooyi ah. Maanta waxaa wada fariistay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaaraha goobjoog ahaa iyo Boqor Burmado. Kuraasta qaar baa aada loo hadalhayay in dad qaar ay u xiran yihiin aqalka sare oo dood fara badan ay ka taagneyd. Isqabsigii aqalka sare gobollada waqooyi kuraastooda banaadir lagu dooranayo, xaggee iyagu wax kala marayaan? Ma u malaynaysaa in isku soo dhawaasho la dareemayo, wasiir Obsi? Wallaahi dee wax isku soo dhawaaday cid kale oo meesha ka muuqato oo la hadalhaya anigu ma arkayo waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waa labada nin ee muxuu ahaa dee laleeyahay kuraasta waqooyi bay ku hardamayaan, ama la muuqda ee muxuu ahaa iyagu marna laleeyahay way heshiiyeen, marna laleeyahay way ishaystaan. Waa labadooda waxa ay isku haystaan hanaanka muxuu ahaa iyo habraaca doorashada loo maray iyo waxaan dadban iyo waxaana mar hore la qoray oo lagu heshiiyey oo muxuu ahaa horey u dhignay. Waxaan ay markaa isku haystaan anigu ma fahmin, ma garanayo walba muxuu ahaa iminkana way isdiidan yihiin haddana way heshiiyeen laleeyahay. Marka waana laba nin, cid kale oo kuwa helisana ma arko. Marka muxuu ahaa maanta waxaan muxuu ahaa ku arkayay miidiyaha in muxuu ahaa 4 kursi 5 kursi muxuu ahaa la qabanayo doorashadoodu, waxbaa laga bedelay nidaamkii hore iyo wax noocaas ay ku qorayd, si wax loo bedelay anigu ma garanayo. Laakiin tiina ma dhicin oo waa la hakiyey, dee adigaaba ii sheegayo wariyaha. Marka muxuu ahaa iyaga laftoodu waxay ku salaysan tahay uun moronkan muxuu ahaa socda ama dhinaca ra-iisul wasaaraha ama dhinaca guddiga doorashooyinka ama dhinaca muxuu ahaa Somalilanta cidda muxuu ahaa arrintooda muxuu ahaa
وحلسارنه ودودا ميل مخو هاد لوغو حلسارنه مخو هاد نسبيه الدوله اي كا هيان ان اني كو هلين ان بانو قبا عبد الحاشي يو يو كارك خيغيكو لباس اني منصب كا اي هيان ان كو قاتين ساسانو اركا لكن عيد مخو ها كلو وحلسارتي ايدي كا مسؤوله كم مسؤوله تري نا هورن وما ارق مخو ها اي مكان ما موقته مركا وحي اي مالنت دويد مخو اسكو ديدناين haddii ka heshiiyeen de tan maanta socon lahayd marka heshiiskaasi inuu wali jiro malayn maayo dan de shanti kursiye maanta la rabay in la qabto aan la qabannin oo la hakiyo marka waaye wasiir ofti waaye aadan kugu mahadcelinaya wasiir waa adiga iyo Cabdiladhiif oo barnaamijka la falanqeynay aad baad u mahadsantiin waaye qaybii dambe barnaamijka ayaan soo gaaray barnaamijka waxaan ku falanqeynayay halka qadiistii wasaaraha uu ku sameeyay todoba xubnood oo ka mid ah gudiga xalinta khilaafaadka marka gudoomiyuhu ku jiray waxa ay sheegeen iyagoo warqad soo saaray in hanaanka loo maray in ay sharci darro marka ahayd xubna ka mid ahna xis xooga loo saaray hoteelkii shabeelle ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho barnaamijka gabagabadiisa ayaan joogaa waxa kale oo qodobada ugu muhiimsan ee siyaasadda Soomaaliya wasaaraha ayaa gaaray magaalada Baydhabo si uu kaga qayb galo sanad guuridii saddexaad ee madaxweyne lafta gareen ama dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale qodobada ugu muhiimsan dabageed ayaa baladweyne markaa gaaray isagoo sheegay in doorashada Hirshabeelle dhawaan ay bilaaban doonto abaar baan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Galgaduud iyaga oo markaa wasiirka warfaafinta uu tagay qaybo ka mid ah amaba u booqday qaybo ka mid ah dadka abaaraha ay saameeyeen qodobada ugu muhiimsan siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha wali Turkiga ayuu ku sugan yahay wasaaraha Baydhabo ayuu ku sugan yahay siyaasadda Soomaaliya doorasho ay ku jirtaa musharaxiinta ayaa waxa ay yihiin kuwa siyaabo kala duwan uga hadlaya xilka qaadistaan wixii soo kordha iyo dhammaan arrimaha siyaasadda Shabeelle TV oo ay shakoowadaad ka daawan doontaan. Inabadgeli.